madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa sheegay in muhiim ay tahay in loo gurmado qoysaska soomaaliyeed ee dhibaatada ay kasoo gaartay daadadka ka dhashay roobka ka da-aya dalka waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo inuu aada uga xun yahay dhibaatada qoysaska ay gaartay sidaa darteedna ay muhiim tahay in lays caawiyo farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka soomaaliyeed meel kastaoo ay dunida ka joogaan inay u istaagaan sidii ay u gaari lahaayeen wax ugu tari lahaayeen walaalaha dhibaatada kasoo gaarta fatahaadda dadka soomaaliyeed oo lagu yaqiinay gurmad iyo garabsiin waxaa ugu baaqayaa inay si xoogan ugu istaagaan walaalahooda dhibaateysan lana abaabulo gurmad iyo gargaarka ayuu yidhi farmaajo maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ugu dambeyn ku baaqay in loo hogaansamo talooyinka ay soo saarayaan hay-adaha dowlada ee ku aadan baaqyada iyo goobaha biyo mareynka ah waxa uuna tacsi udiray dadka ehelkooda ay ku dhinteen fatahaadyada hadalaka madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa imanaya iyadoo dalka ay ka taagan tahay dhibaatooyin badan oo ka dhashay daad ka dhashay roobab mahigaana oo dalka ka daayay anfacaadan cabdi raxanreeb muqdisho